السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصاحبكينا عبدالله مهدي عبدالله HonestGuy وإذن شرحي دونو qaabkee loo sameeyaa arrange waxa la hayo iyo sortable qaabkee loo sameeyaa arrangementiga telefonkaaga waxa dhan waxa la isku dhahaa arrangementi telefonkaaga waxaad imaahaysaa settingka ama waxaad imaahaysaa andahe my file ha haddii aad Samsung haysato waxaa imaahaysaa my files imaahe raadi meesha kugu jira aniga waa kana my file qaabkan uu yaalaa mid ka rabta gal ama my device gal ama SD card mid ka doonta gal waa iska mid waxaan galayaa SD card aan galaa waxaan rabaa inaan ku sameeyo arrangement la isku wada dhahaa waxa dhan macal sort macal waxa dhan arrangement la isku wada dhahaa waxaad ku dhufanaysaa calaamadan kore ee 3 dhibic leh waxaad ka dooranaysaa view 3 option meesha noo taal option koowaad maxaa waaye list biso ku siiha aan wax qoraal iyo inta item ku jirto oo ku sheegayni qaybtan sida calaamad 3 dhibcood view as details and list hawaaye wuxuu ku siihayaa faahfaahin taariikhda iyo saacad iyo xilliga sanduuqa folder sameysata iyo inta xabo ku jirto ku sheegaya aye calaamadan oo 3 dhibic ah ku dhufo waxa la more option daarabto view as kadib waxaad dooranaysaa grade dooro markaas aan doorado grade waxaa arkaysaa qaab ay ku naqanayaan jiif sidaas desktop-ka waxyaabaha ku saaran computer-kaaga kale ay waxa jir sorti jira idina ku dhufana more option 3 calaamad 3 dhibic calaamada leh sort by order waxa la jira alphabet midan qaybtan kale ascending and descending marka loo waa A to Z descending marka loo Z to A waaye intana waxa sort by iyo order ay kala yihiin sort by ku hormaro by time waqti ahaan type nooc ahaan inta cabir ana inta nooc ay yihiin sawir xiji ki video xiji ande audio xiji name magac ahaan aase inay isku xigsadaan size cabir aan hebel GB say u kala weeyeen inay isku xigsadaan intana waxa way order ka way sidiisa ku diisi karta data by time ay ascending ka order ka way ascending le ku habay waqti aan isku xigsadeen oo si qaabka loo kala sameeyay 3 dhibcood ee calaamada kore ku dhufo sort by kadibna by name dooro intana ascending iga dhig haddaad descending ka dhiga direct waxa doonta ka dhigo qaabka nidaamkan oo yahay waana ku mahadsantiin la socodkiina la jaanqaadkiina waa saaxiibkiina Mahdi Cabdulle HonestGuy leh sida ay amaana la isma dhaafno